uma sheegno taa adigu dalka adduunka u sheegtay ah in dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tiraahdo qoladaasina ciidan beeleed bay leedahay qoladana waa dadkii sharciga lahaa ee dalka lahaa ilaalinayay sida aad u afkaaga hore uga tiri anagu waxaan ognahay dalka inuu isku mid yahay ciidan quraatina uu ka jiro xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed faarax cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed sidoo kale xogayuhu waxa uu adkeeyey go'aanka xisbiyada mucaaradka somaliland ee ahaa inay samayn doonaan dibadbaxyo isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oo doonaya inaan ka jawaabo qodobadaana aanay waxba ka jirin waxaana ka mid a qodobada uu nagu weydiinayay inaan wadno mudaharaad fawdo ah sharci darra ah nabadgelyo darra abuuraya waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay qasna ka jiro waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo jeedno saddexda waxba kama jiraan baalna waa inta kooban ee ka soo qaadanayo waxyaaba badan oo noocaaso booshaa qabo runtii istaba dhigay sidaa uu isaguba afkiista ka qirayo waxa uu xaq dastuurka u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo mudaharaad salmiyana samayn karo isagaaba sheegaya wasiir kaa aad sheegaysu baan wadnaa kaa sharcigaa baan wadnaa kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa kaa uu dastuurku noo jiidaya baan wadnaa kaa xee qodobka 20-aad uu noo ogolaaday baan wadnaa ma wadna kaad jeceshahad in la wado kaadadu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wadaadeer ma wadno qodobka afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa dadkayga aan doonayna in mudaharaadaan ma wataan hub baaskooladna ma wataan macawisiina ma sitaan burana ma sitaan dhagaxna ma tuurayaan waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka u soo dhacay wixaad samayseenna waa tii la ogaa inaanay shacabkii mudaharaadayee aanay gaadhina dhagax ku dhufan deerana deere hirdiyin laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen waa tii la ogaa kaan maanta wadaana waa kii waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa mid sharciya qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeenay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerosheen u dhigayaan waanan kuu keenay dadkii kuu keenay waan ka mid ahaa maantana ka la bilaabayo waa laguu keenaya adugu haddaad diidaysi haddaad ogolaanayna in dastuurkaa kaa sarreeya adiga taasi iyadu waa qodob beesha caalamka waxaan u sheegnaa dalkaygu inuu nabad yahay dimuqraadi yahay lagu naaloodo barwaaqo uma sheegno taad adigu dalka adduunka u sheegtay ah in dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tiraahdo qoladaasina ciidan beeleed bay leedahay qoladana waa dadkii sharciga lahaa ee dalka lahaa ee ilaalinayay sida aad u afkaaga hore uga tiri annagu waxaan ognahay dalka inuu isku mid yahay ciidan quraatina uu ka jiro adiguna waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ciidan beeleed haystaan maadaa dadka sumcadariya fawdo ka gudbinaya mise annaga leh war dimuqraadiyadda ee sharciga lagu soo noqdo ayaa dalka wanaaggiisa gudbinayna taana waxaan leeyahay adeer sharciga annaga kaaga taagan dalkan annaga kaa jecel nabadgelyadiisana annaga kaa jecel waxa uu ku raftuu kusoo celceliyaa maxkamaddu go-aan bay soo saartay qaraar bay soo saartay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo rag awtiriyo ayay wax u soo xukuntay xeer number 14 2011 meel ay kaga taalo doorasho toosa oo ururadii ma jirto xeerashu ka hadlaya waa qaar qabyo ah aan la dhammaystirin intuu ku rafanayo waxa ahayd inuu xeerasha siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan sharciyadda wixii dhima siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan commishonka siday usoo dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan laakiin inuu ummadda sida caamada ugu celceliyo maxkamaddu waxay soo saartay baan fulinaynaa maxkamaddu waxay soo saartay doorashooyinka dastuuriga ah siday u kala horeeyaan in loo qabto mar quraata afkaaga lagama hayo doorashadii kale waqtigeeda ku dhacaysaa maxaa sababay inaad urur ku cararto ay intaasoo bilood ka harsan yihiin oo aanay ciidamo kugu haysanin oo diiwaangelintoodu ay socoto oo ay shaqadoodu socoto oo aanaan mar quraata ka hadal
maxaa doorashada dastuuriga ka hadashada shuruucda dalka ilaalinaysa 2018 November waqtigeedii iyo sansaanihiidii ma lagu qabanaya ma loo diyaar garoobaya marka waa taafis kuma soo baxay waxa la waxba arfan shan sano dalka soo xukumeysay saddex bilood baa idin haaray dadkan doorasho xor oo xalaal oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto xisbi ahaan waxaan dastuurkaasi ogolayn oo doorasho xor iyo xalaal oo aqbalayna ma jirto ammaanka iyo ciidamada iyo goodiga iyo hanjabaadda adeer waxaan kuu sheegaynaa ciidankuna waa ciidankii Soomaaliland shacabkiina waa shacabkii Soomaaliland keligaa milihii dalka keligaana ma taqaana sharciga annagu fagaaraanu soo fadhiisannay waanu garnaqsannay shuruucdii dalka ishraaciyey wixii sharciyeed doodi sharciyeed qabli baan ku garnaqsannay intii la gala wada hadalba idinkaa ka kacowati loogaa labeenta Soomaaliland baa inooga markhaatiya odayaasha Soomaaliland baa inooga markhaatiya labada oday ee xeerdashita inooga markhaatiya intaaba idinkaa ka kacadeer ilaa hadda annagu marub waxna waa sharciga hadla dhowo miiska haddaa dood hayso oo dood sharci hayso miiska kaalay kula dhinaca ha u cararin kula dhinaca ha u cararin shacabka Soomaalilandna maanta caamo maaha oo dad aqoon leh oo dad wax akhriya waa dad wax faahsan waa dad garanaya arkan mudaharaadka kaa aada sheegaystay ee dastuurka ogolaya baanu qabanaynaa ka kale fowdada haddaad aduu qabanaysa adiga ku taa waa Maxamed Xudayfi iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA Hargeysa.